anaga waxaan dhahnaa mararka qaarkood xataa aad ka maqlaysaan srjga jawaari waa political maxaamin madhab ama school of thought gaar ah oo keligiis ka yahay. Waxaan waa kusoo dhaweynaynaa sidaas oo kaleeto waxaa nala joogaa oo dhinaca kaxiga ra-iisul wasaare xigeenkii hore haddana ah xildhibaan marwuufawziyo yuusuf xaaji aadan mas-uuliyado fara badan ay soo qabatay. Laakiin kan maanta aan meesha ugu fadhino waxa waaye waxay ka shaqaynaysay guddigii koowaad dastuurka soo dib u eegis ku sameeyey, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaa dhinacan iga fadhiya guddoomiyihii hore ee maxkamad sare oo ah Ibraahim Ilda Suleymaan, waa sharciyaqaan, haddana waa la taliyaha madaxweynaha ee sharciga, asaga waa soo dhaweynaynaa. Waxaa asna dhinaca kaxiga Supreme Court Judge, garsoore maxkamad sare ka tirsan maxkamadda rafaanka soo qabtay, sharciyaqaana sheekh ah, yani runtii dadka aada xoogan ugu ah judiciary department-ga ah. Dhankaas waxaa ka xiga Cabaas Gacmo Gaab ama Axmed Cabaas, wuxuu ka tirsanaa guddiyada dastuurka muddo dheer, haddana wuxuu ka tirsan yahay xafiiska madaxweynaha, wuxuuna qayb ka yahay lataliyayaasha kala taliya madaxweynaha arrimaha fudaaleynta iyo dib u heshiisiinta kulligii kusoo dhawaada. Waxaan rabaa keliya su-aalaha waaweyn ee na hor yaalla inaan idin dul maro oo idinku sidaa u rabtaan aduga kala jawaabtaan. Su-aasha koowaad waxay tahay doodi ma ka furan tahay ama qolada wax review garaynaysa ma ka fakari karaa in dib loo eego asaasiyaadka dowladda dastuurkan hadda jooga uu ku salaysan yahay article 3-ga asaasiyaadkaas dib in loo waxyaalaha dib loo eegayo ma ku jiraan? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay sidee loo heli karaa qorqoraasho siyaasadeed ama political will madaxda ugu sarreysa dowladda, sidee looga heli karaa? Think midda ugu dhibka badan waxay tahay yaa ay tahay inay ka heshiyaan ama ka gorgortamaan arrimaha hadda waa la isku haystaa la leeyahay oo contested issues-ka la yidhaahdo, yaa waaye dadka go-aankaas gaaraya. Waxaana ugu dambeysa su-aasha ah maxaa la gudboon Soomaaliya ama dadka ka shaqeynaya waxaan dadka inta shaqada ku leh in ay la sameeyo dastuur dhammaystiran oo legitimate ah oo dadka haysta sharciyadiisa. Waxaan bimunaasaba ugu horumarin doonaa Mudul Real Estate. Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay. Ma fahmin? Mudul Real Estate baa maanta timi magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyay. Allah, muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraan darsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaan, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqeynaysaa hufnaan, deganuglaan iyo xirfadyahannimo, hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaartay, waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate. Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hooda. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 1 4 1 6 7 4 5 7 7 ama eber 6 1 4 4 9 9 2 8. Mudul Real Estate. Mudul.